dagaareyaasha xisbiga isbeddel doonka ee wadani oo maanta uu lahaa ololaha doorasho ayaa soo bandhigay taageero ballaaran ay u hayaan xisbigaasi. Taageerayaasha xisbiga wadani ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha gudaha, safiirkii hore Soomaaliland u fadhiyay Jabuuti iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa ka qayb galay munaasabaddaasi. Intaasi kadib, taageerayaasha xisbiga wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa socod dheer ku maray shawarayada magaalada Laascaanood, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan xisbiga isbeddel doonka ee wadani. Madaxweynaha aynu aragno oo nabadda raba oo horumarka raba, Allaha guulayo, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Ama waxaad ogtahay ma kuu sheega saddexda nina kala dooranaysaan? Waa beeshii la odhan jiray salaamta ama isaaq soomaa, waxaan idin ka digaya ma taqaana? Kala xumaana isaaq, kala xumaana isaaq, iska ilaali. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, dabayl baa socota. Isbeddelkaasi wadani wado cadaaladda uu wadani higsanayo, horumarka uu higsanayo, eexda oo aynaynu ka gudbnay iyo qabiilka wadani baanu dooranay oo aanu isku raacnay. Markaanu wax kasta dhinac kasta ka eegnay, waxaanu aragnay meesha kaliya Soomaaliland ku badbaadayso shacabka reer Soomaaliland ay ku wareeloobayaan, ay ka mid noqonayaan, ee cadaalad lagu maamulayo inuu xisbiga wadani yahay. Wadanka dadka reer Soomaaliland taariikh bay lahaan jireen maguurto ah ilaa 1906 cid ka hadashay lama arag. Magaalo keliya oo taariikhda caalamka gashay baynu lahayn, magaalada Taleex baynu lahayn, Daraawiish baynu lahayn, cid ka hadashay ma jirto. Iyo kutaantii iyo kudkudihii iyo takartii iyo gabaareydii iyo garbacastii baa meesha isugu haday. Wixii dad sharaf lahaa, wixii dad magac lahaa, wixii dad wadi jiray waa iskaga dareereen. Iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idiin sheegayaa shacabka Daraawiisheed ee halkanba marka hore halkanba laga sheegay inay harana halganka u ahaayeen, halgan haddeerna halgan labaad baynu ku jiraa, mid dimuqraadiyadeed baynu ku jiraa. Waa halgamaynaa insha allah abdullaahi kariim. Laba qodob aad aad u fahamtaan baan idinku soo koobaya. Isaaqna waa isdooranaya, dhulbahantana waa isdooranaya. Markaa idiin sheegaya waa midka markaan saa idin leeyahay, xisbiyada tartamaya sida axmed jaambiir sheegay, ilmaadeertaa tartamaysa iyagaa isyaqaana majoritigoodii labeentii isaaq meel bay martay. Cabdiraxmaan ciray wadataa waftigan socdaa waa waftigii waa wafti subeera wala waxay sidaan waa message. Message-kaasi wuxuu yahay inaan lagu dooranayn Muuse Qabiil ee ay dooranayaan qarannimo. Ninkii qarannimada hayayna waa Cabdiraxmaan Ciro. Bedeluu iyo taageeradooda layskuma jiro, waa la kala baxay. Wadani boqolkiiba sagaashan dadka reer Soomaaliland waa wadani. Kelmadaha yaryar ee la iibinaya ee ah Soomaali weyn buu dadka ku wadaa, war annaga hartiya baa la odhan jiray Soomaali weyn bay dadka ku wadaan, annaga waa nacnay. Waxaynu nahay wadani, waxaynu nahay ummad wadani ku walaalowday oo xisbi ahaan isku raacday baynu nahay. Maadaama aynu nahay ummad ku walaalowday wadani oo rag iyo dumarba leh, waxaa laynaga doonayaa anshax wanaagsan iyo asluub wanaagsan inaynu ku qabsano meesha. Walid Cali, Star TV, Laascaanood.